waxaanta magaalada muqdisho lagu qabanayaa doorashada gudoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal taas oo qaban qaabadeedu ay ka socoto magaalada wararkaanu helayna ayaa waxay sheegayaan in haatan uu socdo diyaar garowgii ugu dambeeyay ee la xidhiidha doorashada gudoonka cusub ee bedelaya gudoomiyihii dhowaan xilka laga qaaday maxamed xasan cirro oo sababta xilka qaadistiisa dadka qaar ay ku sheegeen inay tahay u dhowaanshiyaha xafiiska madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo xilka gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal ayaa waxaa si weyn ugu loolamayaa xubno ka kala socda labada xafiis ee ugu sarreeya dalka kuwaas oo kala ah midka madaxweyne farmaajo iyo ka ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble xubnaha xafiiska madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa u ololeynaya in tartanka gudoomiyaha sida la sheegayo uu ku soo baxo cabdiraxiin cabdicasiis waxayna gudaha guddida ka wadaan ololo xooggan kaasoo ay ku doonayaan in guushu dhankooda ay raacdo dhinaca kale kooxda ka socota dhanka ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa wata musharax magiciisa lagu sheegay muuse geelle waxayna xubnaha guddida doorashooyinka heer federaal la tilmaamay in ay ku tashkiilinayaan doorashada xubinta ka socota dhankooda labada xafiis ee ugu sarreeya dalka soomaaliya ayaa ku dagaalamaya si dhaba cidda noqonaysa gudoomiyaha guddida doorashada heer federaal kaasoo fura u ah doorashada xubnaha golaha shacabka kadib markii dhowaan xilka laga qaaday gudoomiyihii hore si kastaba doorashada gudoonka cusub ayaa muhiim u ah doorashada golaha shacabka ee haatan la sii anba qaadayo maadaama guddidan uu lafdhabar u yahay doorashada soo socota 15 January oo ahaa waqtigii sida dhabta ah loogu ballamay in la gudagalo qabashada doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka soomaaliya gaar ahaan ambaqaadka wejigooda labaad ayaysan suuro gelin waxaase markaan la dooranayaa guddida hogaaminaysa gudoomiyaha hogaaminaya guddida doorashooyinka heer federaal ee soomaaliya lama oga shaqsiga uu noqon doono gudoomiyaha cusub balse waxaa xubno ka agdhadhow goobta doorashadu ay sheegayaan in tartanku uu aada u adag yahay islamarkaana xubnuhu ay la kala safan yihiin labadan mas-uul ee isu soo taagay qabashada xilkan si weyn ayaa isha loogu hayaa shaqsiga uu noqon doono gudoomiyaha cusub ee guddidu waxaana la isweydiinayaa midkaa ayuu noqon doonaa labada xafiis ee ugu sarreeya waddanka ma mar kale madaxweynaha soomaaliya dhankiisa ayuu mari doonaa mise ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa ku guuleysan doonaa hardankiisa ah hanashada in dhankiisa uu yimaado gudoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal ee soomaaliya idaar usmaagane wararka laantaafka soomaaliga ah ee c b a t v muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.